kulan maanta ay muqdisho ku yeesheen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadleen khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyagu halkaas ku soo bandhigay warmurtiyeed ay ka soo saareen arintaasi oo ay tahay ujeedkeedu in ay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe si dhaqsaha loo xaliyo ugu horeen waxaa daafuray kulankaas gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Cali Qorsheel sida muslimiintii ugu horreeyey ay dhammaan sheegeen maanta waa waraaq furan oo aanu runtii ahayd xilligan xilli ka horreeyaana qabanay laakiin marwalba duruufaha jiray hadda ku horna waxaa jirtay anagu inaan iclaaminaan niri arrimaha waa dhexgalaynaa waxa maaragtay khilaafka jira uu yahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka federaalka iyo maamul goboleedyada waxaana maalinta hore ta weliba aanu iclaaminay haddii inoo suurto gasho oo wada shaqayn fiican aanu ka helo inaan maxay ahayd weliba qolowlu meesheeda ugu tegi doono xaqiiqdii hawshii ilaa qabi inagu noqotay mas-uuliyiinta wadanka ugu sarreeya qaybo waa ka aragnay duruufo jira awoodood wixii sidii la habay may noqon islamar ahaanta haddana hawshii waxaad moodaa in ay qoladii iska lahayd aqalka sare inay markiiba iyaguna ay u baxeen inay aadaan maamul goboleedyada aadaan kolley ahayd in ay ka keenaan wax dhab oo homoogtay lagu wada hadlayo iyo waxaa jira annagu markaa waxaanu isla garanay inaan maaragtay la sugo intii wax ka soo baxayaan ilaa hadda waxaan markaa aan rabnaa inaan iclaamino waxa weeyaan arrimihii waxaan waa dalka la yidhaaha Soomaaliya oo inagu aynu leenahay qofna aynaan la lahayn wax aynu sugano dibad inooga imaanayo oo waxaan wax ka qabanayaan aanay jirin haddaynu arganay in marka uu heerka marayo miyaynu daawanaa maxaynu qabanaynaa maxaynu se xaggee wax jiraan dhinacay wax inaga jiraan marka waxa weeyaan wax lagu ciyaaraa waa jiraan laakiin dal wax lagu ciyaari karo maaha dhanka kale war saxaafadeedka ay soo saareen waxaa saxaafadda u akhriyey ambaasador cabdiraxmaan nuur diinaari ayaa akhriyey war saxaafadeedka ay soo saareen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo sababay xaaladda maanta dalku ku sugan yahay xaruntu markay daraasad dheer ku samaysay waxa sababay arrimaha soo noqnoqday waxaa u soo baxday in khilaafka salkiisu yahay dastuurka kumeelgaarka oo aan kala qeexayn waajibaadka awoodaha iyo xuquuqaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka iyadoo golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliyeed aanu soo saarin shuruuc dastuuri ah ee lagu sugayo kana tilmaamayo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada laga soo bilaabo baarlamaankii 9aad iyo midkii 10aad oo ay ahayd in adinjiyaasha ugu horreeya uu ka dhigto soo saarista shuruucda la xiriirta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sideedaba maamul wuxuu ku habboon yahay inta aan la dhisin in la diyaariyo sharcigii uu ku shaqayn lahaa haddaba si looga gudbo ismaniwaaga siyaasadeed iyo wada shaqayn la-aanta ka taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka xarunta tala jeedinta Soomaaliyeed waxay soo jeedinaysaa talooyinka soo socda kow xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay hor iyo horraan xusuusinaysaa madaxda qaranka Soomaaliyeed mid dhexe iyo mid gobol in maslaxadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka horreyso wax kasta in dastuurka kumeelgaarka lagu dadaalo sidii loo dhammaystiri lahaa si ay u kala caddaato hay-ad waliba waajibaadkeeda sida awoodaha maamul iyo xuquuqaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada saddex dakhliga iyo ilaha dhaqaalaha sida loo maamulayo iyo cidda maamulayso maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho